مدحوينها الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حسن الشيخ محمود قدوميها قولها شعبك هذه المدولة برايم منسترك برايم منستر كحيقينك لابدي قدومية هقامين اي دور الشدي تلكا قدومياشا قدية دي دور الشدا قدومية قدومية فدرالك هي قدومية خلافات iyo dhammaan xubnaha labada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee jooga iyo xukuumadda wixii ka jooga dadweynaha Soomaaliyeed ee sharaf tale fanaaniinta kala duwan ee halkan inagu madadaalinayay ee fikradaha fiican inoo soo jeediyay iyo dadweynaha oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa salaan kadib waxaan filayaa hadda khudbad dheer oo halka ka jeedinaya ma jirto waa hal erey waxaan odhanayaa waynu sheegnay dhibaatooyinkii ina soo maray ee muddo soo taagnaa dhibaatooyinkaa waa ka gudubnay oo maanta waxaynu dhisannay haykalkii dowladeed oo madaxweynihii oo ugu horeeya la doortay iyo baarlamaankii oo la doortay waxay noo haray waxa weeye xukuumaddii oo aynu dhammaystirnay waxaan leeyahay oo keliya dib yaynaanu noqonin ee hore aanu soconno dib yaynaanu noqonin ee hore aynu u soconno oo ha noqoto anigu hal erey waan aaminsanahay waxaan aaminsanahay كل قبائل بين النحي لكن قبائل دولة انتين كل سينو دولة من نقونين وحينو باهنها يدو قبائل كنفتي لغو دسايو وهي طبعا دادك باسدا وكوبا لكن قبيل ولي وولي يهي قف أقون لي قرانا ايه واجبك حلك الله ديبتو سيفي عن أبوداناي ليش كل كان سيدا ليها ون ليها قبيل انتين وحكول دسينو دولة نقون مينو وحان ليها تدكي مناسب كاها لما جيني ليش قبيل خرق بواب قول تمر كروا كنتن مكلا في عنا أو كل قد واسكو قيمها سيتاقيني kolka marka laga hadlayo dareereeyo kolka inuu niraano waxay keenayaan qofka ay kolka rabaan bay keenayaan emayagu mukti qiimeynayaan dawladnimo iyo waxtarka halkaas lama raadinayee hebel la jecel yahay ayaa la keenaya sidaa la ajligeed dib yaynaanu noqonine hore aanu soconno halka fanaaniintu waxay leedahay taariikhdu dadkay bartaa turaad waxay faleen cidna ma diido cidna ma doon oo taa micnaheedu waa maxay taariikhda lasoo maray haddii taariikhuna waa lasoo mari karaa in laga digtoonaado laga fogaado taariikhda lasoo maray waa fiicnaan kartaa in la isticmaalo horena loo mariyo weeye taa fiican sidaa la ajdigeed madaxweyne xasan sheekh maxamed waxaan boqolkiiba boqol hubaa afar sano uu dalka soo gaamiyey uu garan karaa maxaa ka khaldamay shantii sanana gebigiisuba dalkan meelna ugama u bixin wuu joogay xogogaal buu yahay wuu yaqaanaa maxaa khaldanaa ee la maray waxaan boqolkiiba boqol kalsooni ku qabaa tii isaga ka khaldantayna wuu sixi tan la sameeyeyna wuu ka leexan oo wuu sixi inuu jid fiican inagu hogaaminayo ayaan qabaa dib haw noqonina waad mahadsantiin aad iyo aad baad u mahadsantiin waanu mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa guddiyadii hawsa soo qabtay iyo prime ministerkii yacni sidii loo ammaanay
waxa weeye waa hawl ay qabteen ayaa lagu ammaanayaa. Waad mahadsantihiin. Mahadsan. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha.